وزيرك وزارة هرمارين تمالية دي سومالي لان سعد علي شري يمسوليين كتيسان وزارة هرمارين تمالية دا ايا كولان الباب بدو حرينيهين كودان بنا ورباين دو كتاهي دي بچوغ لقاتي كودية شوكتا دي قولها قورت دي سومالي لان كولان كاسي ايا وزيركو وحوار بحين لحيدا شاقادة وزارة مالية دا كسيي كودية شوكتا دي قولها قورت دي سومالي لان كولان كاسي ايا مركو صورد مادي وحوار باين تلاح اللي وزير كمالية دا يقودو مياه قدية شوكتا دا مانتا أنغو قدية شوكتا دا يقولا قورت دا وحنو يمي سيدا عدار كيسان با وزير كمالية دا وزير كهورمارين تا مالية دا جمريد سومالي لان أنغا دلباني وواد شقين تي دستوري غاية دا نغد حيسو وسارة دا يقولا شقران كا واربحين دار بو نسيي سفي عمبو واربحين نوسيي مانتا dalku halku marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxa uu dhamaan ka wada hadlay su'aalo badan waan weydiinay wax dhamaana su'aalo weydiyeen intina uu nooga jawaabay oo su'aalina si fiican buu nooga jawaabay si fiican baan isku afgaranay wixii aan ku wada hadalayna insha Allah hadii aan la yiraahdo halkay munaasabka ku tahay iyo golweynihii iyo shir gudoonkii baan u gudbin doonaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aan ka wada hadalay وسنا نوسو تشيدي سي ام غران سادلكا اي وافقدو ماركا waxaan uga mahad celinaya markale wasiirka waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa ان iyo wasaaradda waxaan leeyahay waa maatantihiin ان aad baad idin ka mahad celinayna ان de ku soo dhaw saadada wasiir ان anako achiibeyna dalab nooga yimi golaha goortida gudida joogtada ayaanu saakalkan kula kulanay xubna kamida golaha goortida waxaan iska wareysanay arrimo la xiriira xilkan uu ahayno qaranka hadana wasaaradda maaliyadda oo runtii laba kusoo warura mid waa miisaaniyadda midna waa dhaqaalaha guud weeye marka waan uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halkay imika marayso iyo goortaanu filanayno inaanu keenno golaha tan uga warranay dhaqaalaha guudna waan uga warranay xaaladdu siday tahay si fiican baa aanu soo afgaranay su'aalana la weydiiyey inaan wax ka jawaabnay marka insha Allah waxaan rajaynayaa in intaanu golaha u gudbin doonaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaasi kadib warbaahinta ayaa isku diiday wasiirka su'aalo badan oo dul hoogan iyo wasaaradiisa ka weydiiso kuwaasi oo bidiba tabayaan ama ay qabaan shacabka Soomaaliland balse wasiirka ayaa arintaasi ka gaabsaday afka ka xidhay أحمد سعيد حرسي ورك الآن تافك الصومالية سي بي تي في هرقيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121